نقطة ضد واحد فهمان أوردينا ولي أوردينا كتوصل أفكر فان فكر بيض حلاي أوردينا كتوصل إلهي أنا جو أبوك إلى أنا هو هنا قط حلاي ورشاد هذا صوص عطشان حسن هي كاجن شمسوي دوني سن أفكر ليتر كبيا سيوي شعب هكسي هذا أشيجي أفكر أدورة طار بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروى ان دعلدا ادونك ميل ولبو اجوكتان وحاد ان غلا سوتان ورباهينتا كوبهوداي ساوثن ميديا كوبريشن او هاتن سفر شقاء كو جوجتا مغالدا بوريس ودنكا سويدن او لوغو قبانيه شركه horumarinta ama dib u soo nooleynta afka Soomaaliga maayay maxaaga studio wareega ee Southern Media Corporation intii uu socday hawshiisa shaqo waxa uu la kulmay mid ka mid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada iyo markaysay mediaha oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya runtiina aan dhigi karno waxay ka mid tahay gabdhaha ugu wadaniyadsan koonfurta Soomaaliya waxaan la yiraahdaa Shamsa Mursal Shamsa ku soo dhow Southern Media Corporation kulankii ugu horeeyay ay kula kulanto Assalaamu alaykum walaalkay wa mahadsantaa markii hore sida qiimaha iyo qayaha leh oo shirkan aad uga soo qayb gashay iyo sida u soo ajiibtay ee jaaliyada digil imir fila markay ku yarteen adigoo meel fog naga soo qoolay sida aad noo soo ajiibtay aad uga mahadsantaa markii hore Maasha Allah soo dhawaan kula markii hore Shamsooy, annagana waa dhownahay farxad ayay inoo tahay runtii inaan ma arkaysay studio wareega annagoo hoggaaminayna aan kula kulanno laakiin dabcan ma arkaysay qudhaydu ma aan ahayn waxaanu ma arkaysay na hoggaaminayay Dr. Abdullahi Ibrahim Hassan Amandori oo ah madax guud ee saxaafadda Koonfurta Soomaaliya qaarada Yurub ama ma arkaysay wadamadan galbeedka iyo Maxamed Ibrahim wariyash way badnaayeen Mooha Amin ayaa jiray Maxamed Cabdow ayaa jiray ma arkaysay inkastoo qaar ka midana ay mashquul sanaayeen sida Maaxiye iyo Cabdi Casiis Dhagacade Ilyas Qalinlana uu sanna soo gaarin laakiin waanu ku faraxsanahay inaan kula kulanno Shamsooy dad fara badan oo media ka la socda inta badan waxay ku arkaan adigoo karkaraya ma arkaysay macnihi taagan dal baan naga maqan dad baan naga maqan waan dulmanahay guriyeena la haystaa deegaanadeena la haystaa shabeelada hoosan aragnaa lix gobol iyo barbaan leenahay waana la joojoobay ma arkaysay siyaasiin sida Sharif Xasan oo kale danley ayaan haysta marka maxaad ka dhilahayd ragga siyaasadda idin horboodaya oo ma arkaysay dabcan idin matalaya ee ku jira dawladda federaalka ama maamul goboleedyada maxaad ku tilmaami lahayd ma arkaysay adigu aragtidaada waxaad moodaa mararka qaar markaa hadlaysid oo lagu arko geesi garab waayay inaad tahay horta dadkan waa dulban yihiin dadka reer koonfur galbeed waa meel barwaaqo badan waa dhulka ugu barwaaqo badan Soomaaliya dhan haddana dadkeeda baahida kama baado Facebook hadaa tagtid reer koonfur galbeed ku dhibaataysan idaacad hadaa furtid ayaga la sheegaya qofki dhibaato haysta social media ka hadla ayaga leewaa haddana waxay degan yihiin lixda gobol ee ugu barwaaqada badan ay leeyihiin ummada reer koonfur galbeed taasna waxa u keenay dadka hoggaaminaya siyaasad mid gudaha ku jira haduu yahay mid dibadda uu ku jira haduu yahay ninki meel uu dhiibtay haduu yahay wixiisa wax loo saas ku doomarinaya for example anaga hadda maanta waxaan loogu yeeray aniga qof saaxiib ciyaal ahay shir loo bari socday oo la yiri waxa lagu horumarinaya af mayga maadaama marka anaga dadka aan la hadalno mayga aan la hadalno marka mayga aan ku hadalno in la dhaho af Soomaali ku hadal anagoo inaana laga Soomaalisanay marka si anaga afkaas kor u soo qaadno dadkii dhan waxa soo qaaday qiiraha soo qaaday in afki kor loo qaado for example waxaan ku tusay Ethiopia waxa weeyaan qoomiyada badan waaye labada qoomiyadood ugu badan waxa weeyaan waa Oromo iyo Amhaaro labadooda luuqadood ayaa international u ah labadan waa la qoraa ninka Oromaha marku hadlo ma dhaho af Ethiopian ku hadal anaga markaan hadalno waxaan la dhahaa af Soomaali ku hadal maay markaan ku hadalno qofka qofku u jecsho wallahi billahi ma fahmay afkaag wallahi ku leeyahay marka dhibaatadaas darteed dadkii u dhashay koonfurta Soomaaliya meel kasta ay joogeen markii loo sheegay barnaamijkaas in alafbeeto
ay leedahay luuqadaas la dhigo inkastoo ay laatin ay tahay anaga markaan sheekaysanayn haata qofkii afkaas qoray aniga waan qoraa waan ku sheekayaa marka sidii aan u aragno een alfabeetadiisa qoraalkiisa sidii kor loogu qaado oo u noqdo een af international ah oo af Soomaaliyeed kamid ah oo macnaheedu labada lahjo waa maay maxaa tiri af Soomaaliga ugu weyn maay maxaa tirigina hadii lagu dhaha afkaaga ma la qoraay hadda dastuurku waxa ku jira maayiga in hataa la qoro waxa ku jira in idaacadaha wararka ay ku dar wararka in xilligay Sheikh Sharif Xumaan ay hal saac inaan ku lahayn TV-ga ee dawladda federaalka ee TV-ga qaranka hadda halkii saaxta waa la jaray taas macneedu waxay tahay in aanan ahayn umad jirta ee Shamsoy qira badan ayaa indhahaaga runtii ka muuqata maxaa ka ilmeeyay maxaa oohinta ka keenay waxa ay ilmeysiyay oo aan ka qaracsanahay waxa weeye dad oo qira haysta oo shacab haysta laakiin dad horwadeen dadkin horwadaay oo maanta meel kasta loo joogay ay ku jiifaan anaga oo haysana anagu waa jecelnahay shacabka shacabka ee gabdhaha dayihiin hooyinka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed maasha Allah dad isjecel waay waxaadina la dhaho maanta waxaan la sameynayaa waa u taagannahay haddii Sweden laga qaadin meelaha kale ay ka dhisan yihiin jaalidahan loo qaada haddana waxa aragnaa in waxaan aragnaa waligeed waxaan la arkin wax aan sameeyno iyo wax aan qabano mana la tuso umadi shacabka Koonfur Galbeed way dhibaateysan yihiin gabdhaheena la kufsada jididka loo taaga hadda bay dhawo malaha bad waxay cunto ka soo doontaan raashinka ugu muhiimsan Muqdisho ka soo qaadaan Muqdisho gaariga laga raro dhexda loo gala gabadha haday saaranta waa la kufsada wixii isbaara Muqdisho yaal jiray waxay u wareegeen Koonfur Galbeed Muqdisho way ka dhamaatay isbaaro ragayaga maxaa ka dhigay kuwaan dhig lahayn ee dhibaatadii Muqdisho laga soo fogeeyay Muqdisho waa caasimadaydi dhibaato lama rabo laakiin isbaarid laga nadiifiyo Muqdisho way oo Koonfur Galbeed lagu wareejiyo oo laga nadiifin waayay madaxdeena qaranka noogu jira ee maxaa ku hadday wasiiriin haday xil dhibaani haday wax kasta ay yihiin way ooga hadli la yihiin ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Sheikh Xasan Sheikh aan magciisad Sharif Xasan farmaajo ii dambeynaya farmaajo marka adiga kor isku soo qaadid ayuu kor ku qaadaya qofka markii oo asaga uu yahay oo wadan gobolkiis uu wax la rabo dawladda federaalka dhexe markaas asaga uu kor isku soo qaad ayuu iman kara madaxweynaha ee Koonfur Galbeed waligaa markii asagu jid socdo oo dhahay isbitaal u dhisay isbitaal hadii la dhisaanaga la soo weydiiyo lacag waruurino bi hadii loo baahdo hadii sanadkan ay tii waxa dhacay abaaro 3 sano Koonfur Galbeed roobka ma dhicin sanadkan uu daay 2014 ilaa 2015 3 sano hal fuusto oo biyaha taa uma geyn dadka qaxootiyada ilaan kugu dhaari aniga walaalkay wiil u dhalay cunug yar Cabdiraxmaan ay dhahan wuxuu geeyay foosta biya oo rid waxan waraabinay dadka qaxootiga bal ilmihi yara meel ay qaxooti ka waraabiyaan asagoo madaxweynaha muxuu waraabin waa ishaq oo madar heer Koonfur Galbeed ma dad la iibsada gabigoodaba mas dad wax qabsada waay oo waxyiin oo maxaan ku leeyahay waxaan ku sheegay ma aqaan ma fahantay hadda Shamsoy doorasho soo socota qofka sidaasi noocaasi hadda aad sheegaysid in foosta iyo xataa liter biya uu geyn waayo masaakiinta ayaa ma arkaysay dalkii ama Koonfurta Soomaaliya madax ku ah Sharif Xasan Sheikh Aden saa sheegtay haatan wuxuu doonayaa inuu ku soo laabto marka lama dooranaysan idinku maxaad shacabka aad u sheegi lahayd aniga marka lama doonteen ra'yi ahaantayda doorashada hadda soo socota Sharif Xasan ayaa taagan Shamsoy ma doonaysan qofka liitarka biyaha siin waayo shacabkaaga sida hadda aad sheegaysid in marka la doorataan maxaad shacabkaaga ugu sheeg ugu baaqi lahayd aniga horta shakhsi ahaantayda ma doorteen mana soo dhaweysteen marka horeba ma doorteen waxa la yiri xal booli aan nirig xalaal ma dhasho Sharif Xasan marka horeba booli ku yimid xaqna ma u lahayn because rag ka sareeya wadanka ka naxaya jiro laakiin raggaas looma jeedo waxaa loo jeedaa qofka haysta budgetka reer Koonfur Galbeed haday gadan yihiin ay yihiin dad gadan ha soo noqsan Sharif Xasan cagta hoosta lay ku jiraysin weligeen kor ma ku ciisin ma fahantay gabdhiina weligeed saasay jidadku ugu ooynayaan dadka for example hadda gobollo badan aad dhisan oo maamul goboleed aad dhisan Puntland oo kale horumar ay gaartay
laamiyadeedu waa aragtay gabdhahoodana jidadka laguma qabsado soomaaliland sida oo kale ayagaa ismaamula ayagaana bixiya mishaaraadkooda xataa uma baahno puntland waxaan dheernahay annaga dhul oo waxaan dheernahay inu wax ka soo baxaan iyagoo baday leeyihiin iyo maydi ma fahantay annaga khudaari wax walbana waa leenahay raggaas horumarkay gaareen adig haddaa u dhalatay reer koonfur galbeed maxaa kuu diiday maxaad maalin walba qeyrka u hoos taagan tahay ii sheeg waa inaa qeyrkaa ku dayataa qofka wax qabsado afkaa lagu taagaya qofkan wax qabsaniina dhulkulu ole qofka wax qabsado waxlaa aad leeyahay qofka aan wax qabsanaynina weligiis liidlaanu ku jiraaya marka dadku wax qabsaday ku daydaan leeyahay dadka reer koonfur galbeed shamsoy gabadha adiga kula midka ah wiilka walaalka oo kale ay la dhalatay amaba ma arkayse gabadha adigu aad dhashay oo kale afgooya lagu kufsanayo marka macnihi beteriga lagu gelinayo oo wiil ka yimaaday gobollada dhexe intuu yimaaday gurigeedii beerteedii iyo biyaheedii isku qabsaday misna iyadiina ma arkaysay habeen iyo maalin fuulaya qofka iyada ah qofka ama wiilka ay la dhalatay xanuun intee la-eg ayuu qabi karaa walaashiisoo sidaas lagu haya sideebaad isleedahay wuu u seexan karayaa inuu xabadda dhamacda guduudan uu qaado uu futada ka gelsha mooyaane kii walaashiisii wadada ku koray in adig wiilkaas sheegaysa ana ay xanuujinaysaa taas xanuun ayay ugu haysaa ani marka qaar markaan wax fiirsado mobeelka ana ooyaa laiga qaadaa markaan arko qof reer koonfur galbeed oo barwaaqasoorna kasoo jeedo dhaha gaajaan u dhimanooyaa waa dhiman raba ee waxa la isiiyo oo facebook lasoo dhigo wallaahi waan ooyaa ilaahaygu ogu yahay anigoo aboodayda aan markaaseti aan u lahayn inaan u tago marka waqti xaadirkaas waxu qabto laakiin dadkaas saas u dhibaataysan dad ayaa madaxooda ku daaqa ee jeebakooda ku buuxsada adduunyadana ilaahayna ka cabsanaynin adduunka aakharana ka cabs ilaahay aakharadiisana wax ka cabsanayn adduunkana wax iskula haraynin shilinka bas caabada inta hoose mararteed dadka kale u juujuubta na waa la mid marka waxaan leeyahay ummadda reer koonfur galbeed boqolkii boqol way dhibaataysayin wallaahi anugaa subista jeela afkay ka hadalayhee dugsiga maylaraayse eg markii dugsigoo ni dhegga dhikada jari markii aan alif waxmaale dheeg booda jiri alif waxmaale ama hamootni wuxuu ku meereysanayay meelo dalxiisii asagu usoo maray asagoo weli waddankayga sii kala googoynaya qeybo qeybo kasii dhigay waddanka soomaaliya qeybo qeybo u kala magacaabay ana markaasbaaba shuufibo markii oo maylaraayse oo iyo calanka meelo ku qaadeen dadka reer koonfur galbeedna waxaan leeyahay noqda dad wax fahma ha hurdina weligiina hurdada ka toosa dadka reer koonfur galbeed waxaan leeyahay hurdada ka toosa malaaqyada malaaqyadan la hadlaya ii kaadi one minute ii kaadi malaaqyada noo soo xulixil dhibaanada dhinac kastaba ay tahay waxaan idin leeyay ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada ninka siyaasiga siduu doonaya ha u yeelina dadkaad aad matalaysiina idin soo doortoo malaaqa a u tihiin ha qiyaanina malaaqida markii la dhaho xildhibaanada laga shaki kan maaha kii markaas iyagoo ay leyn breg baabuurka friis waa gashan kartaa baa meesha la keenaa nin alla ninki karti le ama ninki nin waddanka waxu qaban lahayna waa laga ilaaliyaa marka waxaan leeyahay noqda dad ilaahay ka baqda malaaqyadeena shacabka reer koonfur galbeedna maalin walbayaa laydinku tuugsanine fadhiga ka kaca aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamse Mursal oo iyadu ma arkaysay u warramaysay studio wareega ee Southern Media Corporation ee ay kula kulmay magaalada Porres ee dalka Sweden oo haatan kusoo gabagaboobay shirkii Alif Mai laakiin la siyaasadeeyay sida wararku ay sheegayaan. Kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato nafta la isu dhiibayay la isma siinay idama lee janatul firdowsa Shamse, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaashay macaan. Warbaahinta koonfurta soomaaliyana way ku faraxsan tahay gabar wadaniyadda calankeeda huwan oo ma arkaysay aad looga yaqaano social mediaha oo haatan ma arkaysay Porres ay kula kulantay. Mahadsaned walaalkay, sida qiimaha leh
adii qiimeysad iyo ugu casuuntay wareysigan yar adiga qaatay thanks idama la jannatul firdaws Yeah.
kala qaata nafta la isu dhiibay la isma siin ee idama leejanatul firdawsa shab